wanaagsan baan uga maan markastoo aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey nolosha gaarka uu ku nool yahay tan iyo yaraantiisii ilaa iminka uu madaxweyne yahay isagoo sheegay muddadii ku dhawaad sanadka uu madaxweynaha ka ahaa soomaaliya uu waayay qaar badan oo ka mid ah xorriyadihiisa shaksiyadeed weynaha soomaaliya waa magaalada muqdisho maanta ku qaabilay wafdi ka socda dowladaha maraykanka iyo norway iyagoo kala hadlaya xaalado muhiima oo ku saabsan arrimaha dalka soomaaliya iyadoo magaalada muqdisho xalay dhowr qarax laga maqlay dadna ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa shirkii golaha wasiirada dowladda soomaaliya ee maanta ka dhacay muqdisho looga hadlay arrimo ku saabsan xaaladaha ammaanka iyo weliba isbedelka dhaqaalaha iyo arrimo ku saabsan xeerka isgaarsiinta soomaaliya shirka arrimaha siyaasadda soomaaliya looga hadlayo ee ka socda magaalada muqdisho ayaa maanta waxyaabaheeda uga dooday waxaa ka mid ah qaabka nidaaminta doorashooyinka mustaqbalka dalka soomaaliya intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka reeraa markana warkii oo fidsan madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey xaaladaha nololeed ee isagoo iminka uu ku nool yahay iyo weliba ilaa iyo yaraantiisii waxa uu qaban jiray waraysi gaara uu madaxweynuhu siiyey telefishinka carlson isagoo ku sugan xarunta villa soomaaliya ee magaalada muqdisho ayuu kaga hadlay arrimo muhiima oo ku saabsan noloshiisa gaarka ah sida yaraantiisii sida uu wax u bartay iyo hawadihii uu ka soo shaqeeyey ilaa iminka uu yahay madaxweynaha dalka soomaaliya madaxweynaha waxyaabaha uu sida aadka ugu dhaaraaday waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka haysta xilka madaxweynenimada iyo kursiga uu hayo waxaana uu sheegay inay tahay arrin aad u adag wuxuuna tilmaamay in muddada sanadka ku dhow ee uu madaxweynaha federaalka yahay in uu waayay qaar ka mid a xorriyadihiisa shaksiyadeed ee uu isagu iska lahaa haddaba madaxweynaha isagoo arrimahan ka hadlaya ayaa waxaa ka mid a erayadiisa saxaafada soomaaliya guud ahaan ma saxaafada guud ahaantaba waxaa la yidhahdaa waa dhagaha waxa umada marka kalsan telefishinada uu kamid yahay ilaa iyo dhagaha dalka uu kamid yahay muuqaalkiisa iyo muxuu ahaa ay aad iyo aad u fiican yihiin waxaan ku lahayn lahay oo keliya dhagaha dadka wax fiican inay maqashiyaan aad ilmahana wax fiican tusaale ma kusinada baabaa raaxo malaha wax raaxa malaha baal dafar saxaro badan waana yahay mamarka qaarkood cabsi soomaalida aada u cabsanayso ama u turayso ama uaad marayso oo adoo saxaro maasho qaarka qaarkood salinta baa tagta adan hurdi karin waa daad yaa kusoo maraya marka horta raaxa malaha laakiin dhaca kale raaxa uleeyahay raaxada kale waa waxaa achievementska markaa wax gaarto waxaad qabas ku qabaysa waxaad qaal raaca ku qanciso qof soomaaliya dhib haysta eed ka qaaday markaad madaxa soomaalinimada waxbaad kusoo qabaa daraajo raaxaasiyoguyahaad waxa ka hadlaa kursigaani kursidaan aaloosoo raaxa doonto maaha kursigaani qofka ilaanayahay horta anu soo raadsanaya waraaradaba idinraba kuwa dambe imaan doonaba maa qof aaa daba raabanaysa shad dadka soomaaliyeed anaga waraabad soomaalida ay joogtahay wax badan ma baari soomaaliya aada oo shar caadi ah laakiin aanagaan baara fursadaan helay dadka soomaaliyeed waxay isiyaan fursad ah waxaan qabaksa laakiin kuwa kuma wax qaab soconaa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 
sidaasi oo dhamaystiran waxaad kala socon doontaan telefishinka Kalsan iyadoo wareysigaasna uu madaxweynuhu siiyey telefishinka Kalsan isagoo jooga xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
madaxweynaha soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda dowladaha maraykanka iyo norway isagoo kala hadlayay xaaladaha dalka soomaaliya iyo sidii dowladaha caalamku ay u gargaari lahaayeen soomaaliya wariyaha cabdimahad bashiir ayaa warkan muqdisho inooga soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo horkacayo guddoomiyaha machadka nabad ee dalka maraykanka master g marshall isagoona madaxweynaha kala hadlay taageerada dowladda iyo arrimaha horumarka iyo nabadda soomaaliya afhayeenka madaxtooyada ee dowladda soomaaliya injineer cabdiraxmaan cusmaan jiriiso oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey nuxurka waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen labada dhinac madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa maanta xafiiskiisa kusoo booqday ugu horeyntii jim marshall oo ah guddoomiyaha macadka nabadda ee dalkaasi maraykanka oo loo yaqaano u s institute for peace oo runtii ka wada hadleen sidii macadkaasi u taageeri lahaa dowladda isla markaana maaragtay dhanka amniga iyo waxyaalaha la xiriira dhanka kale cabdiraxmaan cusmaan injineer yuniiso oo afhayeenka madaxtooyada ee dowladda soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha dowladda soomaaliya uu kulan la qaatay ergeya gaarka ee geeska africa u qaabilsan dowladda norway waxaana uu kala hadlay sida dowladda norway ugu diyaar garoweyso ka qaybgalka shirka bunil ee lagu wado 11-ka bisha sebtembar inuu ka furmo magaalada brussels ee dalka belgiumka sidoo kale waxaa maanta madaxweynaha xafiiskiisa kusoo booqday ergeya gaarka ah geeska africa ee waddankaasi norway yanis joagadal oo runtii ay ka wada hadleen dowladda norway iyo cilaaqaadka dhexeeya dowladda soomaaliya iyo isagoo warbixin ka bixinayay sida dowladda norway ay ugu diyaar garoobayso ka qaybgalka shirka brussels iyo dadaalada hadda norway ee waddo ay ka mid tahay in dowladda laga taageero ama laga kabo miisaaniyadeeda oo ah dalka ugu horeeya oo runtii sameeya madaxweynuhuna aada iyo aada buu uga mahad celiyey dalka norway sida uu u aaminayay hagaajinta iyo maaraynta dhaqaalaha tanna waxay tusaysaa awalba iyadoo bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunkaba ay kalsooni siiyeen inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda cabdimaad bashiir maxamed karsan t v muqdisho iyadoo xarunta magaalada muqdisho laga maqlayay qaraxyo qaarkoodla sheegay inay ahaayeen waxyaabaha qarxa oo loo isticmaalay baabuur miinaysan ayaa waxaa la sheegayaa in maanta golaha wasiirada dowladda soomaaliya ay ka hadleen arrimahaasi iyo sidaa wax looga qaban karo dhinaca ammaanka waxay sidoo kale golaha wasiirada shirkooda kaga hadleen xeerka isgaarsiinta iyo arrimahaas oo kabashada dhaqaalaha soomaaliya wararkii ku saabsanaa shirkii golaha wasiirada waxaa inoo soo diray wariyaheena cabdishakuur shakra fadhiga golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya waxaa shir guddoominaysay marwa foosi yuusuf xaaji aadan oo ah ra-iisul wasaare xigeen kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya waxaana kulanka looga dooday dhaqaalaha dalka burcadbadeeda amniga iyo xeer isgaarsiineed oo ay soo gudbisay wasaaradda warfaafinta boosada isgaarsiinta iyo dekedaha soomaaliya golaha ayaa warbixin ka dhagaysay wasiirada maaliyadda arrimaha gudaha iyo garsoorka iyagoo ku dhawaaqay in laga itaal roonaaday burcadbadeeda soomaalida oo khatar ku ah biyaha bariga afrika iyo badweynta indiya sidoo kale goluhu waxay ka doodeen amniga dalka iyo kan muqdisho iyadoo habeenkii xalay ahaa 10 qarax ka badan ay ka dhaceen isgoysyada muqdisho mid ka mid ah weerarkana waxaa fuliyay ruuxiisa soo miidaamiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta boosada isgaarsiinta iyo dekedaha soomaaliya mudane cabdulaahi ciilmoogi xirsi ayaa saxaafadda uga waramay waxyaabihii ay isla qaateen golaha xukuumadda soomaaliya in xeerkii isgaarsiinta qaranka aan ansixinay wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta iyo gaadiidka waxay muddo ku hawlaneed ka shaqaynaysay in ay hay-adaha isgaarsiinta qaranka ay dib u soo noolayso oo iyadoo ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha wadanka ugu muhiimsanaa markii hay-adda soo celinayana dhaqangalkeedana waxaa ugu muhiimsan in sharcigeeda ay wadato sidoo kale waxaan ka shaqaynaynay muddo xeerka isgaarsiinta qaranka oo aan ugu talagalnay inaan ansixino golo soo akriyay laba bilood hore loo siiyay soo akriyay maantana uu si dhammaystir gacanta ugu taagay una ansixiyey waxaa warbixin naga dhagaystay maanta wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna runtii ka hadlay nabadgelyo danadii xalito
كتش شرتي قرحية دي بناء مجال كذا هي يجمع حالنا أو شباب ها أو سوء استرخية أو دي بحول انتي موية وقامة هي كبها الموية وحكرة وكل انتي مالك فرغينا سكوة هي عينك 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 سكوة هي walaa wasiirada ayaa maanta warbixin ka dhageysay guddiga wax la saaray hantida qaranka kaas oo madax u yahay wasiirka cadaaladda garsoorka iyo arrimaha diinta mudane abdullahi abyanu waxana lagu dhawaaqay intercoop lagu sameeyay hantida qaranka ee xukuumadda u baahan tahay kalfadhiga golaha wasiirada ayaa ahaa maanta mid xasaasi ah waxana wasiirada Soomaaliya toddobaadkii maalinta khamiis ay ka doodaan ajendiyasha ugu muhiimsan ee ka taagan Soomaaliya abdushukur xuseen maxamed abdushukur shakra kalsan tv muqdisho shirka laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee maalmahan ka socday magaalada muqdisho ayaa maanta laga doodo arrimaha ku saabsan nidaamka doorashooyinka mustaqbalka Soomaaliya wariyaha Cabdullaahi Bashiir ayaa warka mudafa faahfaahinaya waxaa maalintii afraad ee maanta si xisbiga uga socda magaalada muqdisho shirweynaha qaranka ee albaab gaaragtida fog ee 2016 waxaana maalintii si afraad ee maanta laga doodan dib u eegista ayada ayaa waajibta maamulka iyo guddiga gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo qaabka sharciyeynta nidaamka axsaabta siyaasadeed ee dalka waxaana ka soo qayb galay qoore ku amaar maaraynta iyo arrimaha maamulka iyo siyaasiyiin caan ah oo madax ka soo noqday heer gobolweyne qaranka qoore kulanka Dr. Al-Babarid Umar Wahan Al-Fafari Gabriel Al-Jabiyash Ma'an Al-Babar Al-Sahri Yushimura Al-Gram saaso ayaa aragtiyo kala duwan ka bixday sida ay u arkaan shirka ka socda magaalada Muqdisho maalintii afraad ee looga hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxaana shirkaasi hore u qaabacay maamulka Puntland ka qaybgalkiisa haddana wariyaha Cabdinaasir Baahad ayaa warka magaalada Boosaaso looga soo diray qaar ka mid ah aqoonyahannada waxgaradka iyo siyaasiinta ku sugan magaalada Boosaaso xarunta ganacsiga Puntland oo la hadlay TV ga caalamiga Kelsen ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirweynaha qaran ee geeddi-socodka siyaasadda Soomaaliya higsiga sanadka 2016 oo bishan labadeedii ka furmay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya shirkaasi oo maamulka Puntland horey u shaaciyeen inaysan waxba kala socon waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka aqoonyahannada iyo siyaasiinta arrintaasi ka hadlaya oo bulshada taaraha ay ku furmaa
ama xogta oo uruuriyo ha noqoto ama wararka dowladda ku wada qanacdo oo ay adeegawadan ka jira ha noqoto aad baan lagu mahadcelinayaa marka hore waxaan soo dhawaynayaa marka hore heshiiskii ka dhacay addis ababa wasasad waynu ahayd soomaaliya iyo dowladda jubba degmada ku bahoobi waxaan sidoo kale taageeraya mahadnaq waan siinayaa ururka puntland uu ka soo horjeesaday sarka hadda ka socda magaalada muqdisho su-aasha loo samaynayso waxaa si kusoo galaa bulanaa cidda shirka martigaynaysa gurmaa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 a
Soomaaliya ayaa hor u shaacay in shirkaasi diirada lagu saaray dib u heshiisiinta dadka hirgelinta federaalka amaanka iyo siyaasadda dalka Soomaaliya lama ogo qodobada ka soo bixi doona shirkaasi maanta galay maalinkii afraad. iyadoo la sheegay askartaasina in lagu dalacsiiyey howlihii wanaagsanaa ee qaranka u qabteen. Wariyaha Cabdirasaaq Aadan ayaa warkan mar kale noo faahfaahinaya. munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed جنرال
الشيخ حسين حسن عثمان ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya saraakiisha ciidanka asluubta kooxda fanaaniinta ciidanka asluubta ee codkood iyo kooxaha hay'adaha dhaqanka Soomaaliyeed kuwaasi oo goobta ku soo bandhigay gaadhkacyaal aad u xiiso badnaa talyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed jeneraal Sheikh Xuseen ayaa intii ay socotay munaasabadaasi waxa uu cabasho ka dhageystay xubno ka tirsan ciidankaasi jeneraalka oo munaasabada soo gudageeyey ayaa waxa uu darajo dalacsiin ah uu gartay in ka badan ilaa iyo 600 oo askari oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed kuwaasi oo u tilmaamay in ay guteen waajibaadkii loo idmaday asluubta Soomaaliyeed jeneraal Sheikh Xuseen ayaa waxa kale oo sheegay in goobta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed laga rari doono goobta uu haatan ku shaqeeyo oo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho isagoo shaaca ka qaaday in taliska ciidanka asluubta laga dhigi doono Moormow xaruntoodii hore oo ku taalla madaxda X control af gooye taasi oo uu xiligan ka muuqdo burbur laxaal leh ee munaasabadda lagu cadeeyay masaariyey talyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed kana dhacday xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo idlaatay sidii loogu talagalay Cabdirsaaq Aadan Qoslaaye Kalsan TV magaalada Muqdisho warka caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV oo ku leeyahay magaalada London waa nagaynta intaan mar kale ku imaano meel kasta oo aad joogtaan فهمت جلتنا ما سوى سيوم ربنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته